qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay abaaro la sheegay inay ka taagan yihiin deegaanka ka tirsan gobolkaasi fariin u diray xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Silaanyo. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Nuux Cumar Kadiye. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta ka hadleen guud ahaan xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Awdal, waxaanay dhalinyaradan fariin u direen xukuumadda Soomaaliland iyo qurbajooga ka soo jeeda gobollada Awdal si gargaar loogu fidiyo dadka ay abaarahaasi ay saameynta ku yeesheen. Maanta halkan waxaan uga direynaa baaq baaq dheer baan u direynaa kow xukuumaddaan u direynaa qurbajooga, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa. Waanaga gobollada galbeedka abaar daramaa ka jirta iskadaa dunyadiiye dadkiiba dhimasho badan imika lasii sheegayaa moogta haddii laga gaadhi waayena dee cid kasta gurigiisa ku saameynaysaa. Marka waxaanu leenahay loo gurmeedo abaaraha caam ahaan ka jira inayday Soomaaliland gaar ahaan gobollada galbeedka. Waxaanu nagu matalino dhalinyarta gobollada galbeedka, waxaanu qayladhaan u diraynaa cid kasta oo ay susayso ama ka damqanaysa walaalahooga ku dhibaataysan sayla lughaya intaa xeebahoo dhan awalba ay xeeb kululi ay ahayd marka ay barwaaqadu jirto. Immigana ay ugu biirtay biyo la'aan iyo baad la'aan ay labadaba iskugu biireen. Waan cid alla cid war u haysa ayna jirin. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay dadka u dhashay goboladan gaar ahaan qurbajooga, war walaalihiin maanta way dhibaataysan yihiin. Abaar aad u ba'an baa haysa. Marka u horreysa waxaanu ilaahay u baryanaa inuu ilaahay isaga wax kaafiya raxmaadkiisa inuu ilaahay u shubo gacanta ilaahay baa wax deeqda cid kastoo wax ka geysan karta ay gacan ka geysato. Marka waxaan anagu iskugu nimidnay inaan dadkayagii aan aad ugu baraarujinaynaa aan u sheegaynaa inay sida ugu dhaqso badan usoo gurmadaan. Waa lagu madhay, xoolihii way ku madheen, dadkii way ku madheen. Dee haddaynu maalinba hadal hayno intaasaa ku dhimata oo nasiib daro si aynu ugu gurmano dadkeenna. Waxaanan aad aad sida ugu dhaqso badan aan ugu gugaabinayaa inay si degdeg uga soo jawaabaan fariinta oo ay damqashiyo damiir wanaagsan ka soo muujiyaan. Si kastaba ha ahaatee, abaaraha ka taagan gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay laga dayrinayay iyada oo fariin loo dirayay xukuumadda iyo qurbajooga in ay dadkaasi ay gargaar la soo gaadhaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorame.